أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السند كسلو واد ورك هبيني ما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدنقو عصوبتاي سبسكرايب سار كوميل كفرود داو وراركي قدن بي يوا هبيني ما جمع سوق اللي سوقو دباح الساسي هاي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسي أي ورد دق دقا جبن لان بود لان عبدي حانشي يميدو قمشترحين تا معارض كا او كرد واقي اسبهيس عصب اسلامار كاسينا مقع عصب لو بيحيي في اللا صوماليو عاو كهر دي لا اسبهيس اغان عصب وحامان تا مقاردو مقدشا لغاقر واقي اسبهيس عصب او سياسة دي دول لغو مقع عابو غلها بدبادا قران كاسي او اي قيب كيهين خار كميد اهي maamul goboleedada dalka iyo midowga musharaxiinta mucaaradka iyo dadka matalaya Soomaaliland ugu horeeyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi isbahaysigan ayaa waxa ku mideysan madaxda Jubbaland iyo Puntland midowga musharaxiinta mucaaradka iyo gudoomiyaha aqalka sare oo qayb ka ah golaha siyaasiyinta waqooyi Soomaaliland golaha badbaado qaran ayaa waxa uu ka shaqeyn doonaa sidii dalka ugu dhici lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah isla markaana dalka loogu badbaadin lahaa doorasho boob ku dhisan iyo ka hortaga in dalku uu galo fashil siyaasadeed oo horseedi kara burburka dawladnimada sida ay sheegeen waxaa hoggaaminaya golahan oo gudoomiye loogu dhigay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxayna xubnaha ku midoobay golaha si weyn uga soo horjeedaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday inuu sii joogo talada dalka sidoo kale madaxa badbaado qaran ayaa waxay golaha hoggaaminta sare u doorteen gudoomiye Cabdi Xaashi madaxweynihii hore Sheikh Sharif madaxweynaha Puntland Saciid Dani iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe madaxda kulamada yeeshay oo intii muddo ahayd waqti badan geliyay in heshiis loo dhan yahay laga gaaro sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wada ogol ah waxa uu cadaatay in madaxweynaha muddexileedkiisu dhamaaday mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu caqabad ku yahay inay dalka ka qabsoonto doorasho wada ogol ah si nabad ahna ku dhacda kadib markii uu si joogto ah u carqaladeeyay heshiiskii 17 September 2020 ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay golaha cusub waxay ku eedeeyeen madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday inuu fashiliyay shirkii dhusamareeb 4 isagoo ka soo baxay shirkii oo socdo 5 Febraayo ee sanadkan si uu uga hor dhaco inaan heshiis laga gaarin caqabadaha fulinta heshiiskii 17 September 2020 sidoo kale waxay ku eedeeyeen Farmaajo inuu ciidamada dawladda u adeegsado dano gaar ah oo ku carqaladeynayo caqabsoomidda doorashada iyagoona sheegay in uu ishortaa ku sameeyay shirar wada tashi ah oo ay madaxda wada tashiga qaran iskugu yimaadeen isla markaana uu ku tuntay qodobba muhiim ah oo dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka u yaala golahan oo ay ku midoobeen siyaasiin miisaan culus leh ayaa waxa uu noqonayaa golihii ugu horeeyay ugu xoogga badnaa ee noociisa ah oo laga sameeyay Soomaaliya tan iyo intii ay ka baxday ku meel gaarka dawladda Soomaaliya arintani ayaa iimaaneysa ayada oo beesha caalamka ay dadaal ugu jirto in miiska wada hadalka la isugu keeno dhinacyada isku haya doorashada waxayna muujinaysaa talaabadan maanta inaysan xilligan suuragal ahayn in la gaaro heshiis wada ogol ah si kastaba ha ahaatee isbahaysiga badbaado qaran ayaa filla Soomaaliya aad ugu carootay isla markaasina waa quwad midowday sida aad muuqaalka ku arkaysaan si kastaba ha ahaatee qodobada ayaa halkaas laga jeediyay waxaan ku soo qaadan doonaa wararkayna xiga sidoo kale Saciid Dani oo si weyn u weeraray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday isla markaasina sheegay in uu lugaha kaga dhagan yahay in ay dalka doorasho ka dhacdo isku soo wada duub oo isbahaysigan qaran ayaa laga doonayaa inay dalka badbaadiyaan isla markaasina filla Soomaaliya iyo dawladdan waqtigeeda dhamaaday aysan dhag jalaq u siinin dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay badbaadiyaan dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo raalligelin bixiyey qoraalkii la xiriira qabriga Maxamed Siyaad Barre Allahu naxariiste siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa raalligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ugu jawaabay wasiirka gargaarka Qadiija Maxamed Diiriye mar ay booqatay qabriga Maxamed Siyaad Barre waa sida kaliya ee aad ku raalligelin karto Maxamed Farmaajo madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday waa tan aan diidanayn diidi doono marnaba aanan yeeli doonin ayuu yiri dhowaan kadib markii uu faallo ka bixiyey wasiir Khadiija oo booqatay qabriga Siyaad Barre Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa ugu horreyntii sheegay in ujeedkiisa uusan ahayn inuu diido u duceynta qof dhintay booqasho qabri ama uu beel Soomaaliyeed wax u dhimo balse uu ugu dan lahaa ifinta wax uu ku sheegay in aan xukun lagu raadin raaligelinta madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday waxaan ka raaligelinayaa intii u fahamtay in aan duco iyo siyaaro u diidanahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ama u qaadatay inaan Khadiijo ama qabiil gooni ah duulaan ku ahay ayuu yiri Khadiijiya aniga waxaan isku nahay Reebuule Barde isla markaasina weerar kuma ihi ayuu yiri laakiin waxaan diidanahay nacamlaynta madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday
arintan ayaa maalmihii u dambeeyay aad looga hadal hayay baraha bulshada ayada oo bulshaduna qaabab kala duwan uga hadleen midaas oo la fahamsan yahay inay keentay raaligelinta uu maanta ka bixiyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay dileen haweenay xaamil ah isla markaasina inta loo sii waday isbitaalka ee dhinteen asa ahaatee mid ayaa baxsaday midkii kale ayaa gacanta lagu qabtay haweenaydani ayaa la rabay in la badbaadiyo cunuga caloosha ku jira asa ahaatee asna waa u dhintay deeqa Cismaan Shire waxa ay ahayd hooyo lehayd uur 9 bilood ah waxa xaafada 77 ee degmada Dayniile ku dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya isla markaasina ka amar qaata filla Soomaaliya hooyadani ayaa daqiiqado kadib u geeriyootay rasaasta ku dhacday waxa canuga calooshayda ku jiray oo la isku dayay inta aysan dhiman hooyadani in la badbaadiyo ayaa isna geeriyooday labada askari ee sababta u ahaa geerida hooyadani iyo canugeeda yar ayaa mid ka mid ah la xiray halka midka kalena uu baxsaday isla markaasina lagu raad joogo ehelada gabadha la dilay ayaa diiday in la aaso gabadhooda iyada oon la helin cadaalad rasmi ah waxa ayna codsadeen in la soo qabto askariga baxsaday sidoo kale midka xiranna lagu wareejiyo laanta dambi baarista ee CID-da falalkan ay geysanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waayadii dambe aad u badnaa isla markaasina askariga wax dilaa u baxsadaa amaba la qariya tan xanuunka ku reebtay shacabka Soomaaliyeed ayaa ahooyadan oo 9 bilood ah inuu xabada ku tiriyaan labadooda isla markaasina halkaas isku dayeen inay baxsadaan hase ahaatee hal ayaa la qabtay hooyadii waa ay geeriyootay cunugiina waa uu ka daba geeriyooday dhinaca kale Rooble iyo Musharax Jibriil Ibrahim Cabdulle oo ka wada hadlay doorashooyinka dalka Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Musharax Madaxweyne Jibriil Ibrahim Cabdulle sida ay shaaciyeen labada dhinac ugu horreyntii qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in kulankaasi ay labada mas'uul ka wada hadleen sidii doorasho nabdoon oo daahfuran ay dalka uga dhici lahayd sanadkan isla markaasina Musharax Jibriil Ibrahim oo ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyay casumaadiisa sidoo kale Musharax Madaxweyne Jibriil Ibrahim Cabdulle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu casumaad ka helay xafiiska ra'iisul wasaaraha isla markaasina ay ka wada hadleen sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ahi waxaan aniga iyo ra'iisul wasaaraha ka wada hadalnay in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay oo saamilayda guud laga talageliyo Soomaalida oo dhan ay ku qancaan waxaa kale oo isla soo hadal qaadnay inay lama huraan tahay in madaxda dawladdu ay fududeeyaan in sida ugu dhaqsaha badan ay dalka doorasho ugu dhacdo ayuu yiri Jibriil Ibrahim Cabdulle oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya kulankani ayaa muujinaya sida aragti ahaan uu musharax Jibriil uu furfuran yahay isaga oo si wadajir ah ula kulmay madaxda maamul goboleedyada musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dawlad goboleedyada dalka inkasta oo Jibriil uu yahay musharax mucaarad ahay siyaasad ahaan aan raacsanayn sida ay dawladda wax u wada haddana waxaa la rumaysan yahay inuu aaminsan yahay in markasta albaabka wada hadalka uu furan yahay Jibriil waa musharax leh khibrad dib u heshiisiin wuxuuna ka soo shaqeeyey howlaha dib u heshiisiinta wuxuuna ka mid ahaa aas-aasayaashii ururka bulshada rayidka ahi dhinaca kale degmooyinka gobolka Banaadir oo loo qaybiyey 90,000 oo tallaal oo Muqdisho loogu talagalay maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray jadwalka tallaalka caabuqa 19 ee loo qoondeeyey loogu qaybiyey degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho jadwalka tallaalka ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa loo qaybiyey si aan isu dheelitirnayn waxaana degmada Hodan oo ugu badan loo qoondeeyey 18,588 tallaal halka degmada Kaaraan oo xigta la siiyey 9,200 degmada qoontada ugu yar la gaarsiinayo ayaa ah degmada Shangaani oo helaysa 1,280 gobolka Banaadir ayaa la siiyey 9,000 oo tallaal oo ka mid ahay 300,000 oo Soomaaliya loogu talagalay yaqshid 8,000 ayaa la siiyey Wardhiigley 3,000 ayaa la siiyey Wadajir 8,000 ayaa la siiyey Waabari 3,000 ayaa la siiyey Shibis 5,000 ayaa la siiyey Shingaani 1,000 ayaa la siiyey saan hor u sheegnay Kaxda 2,700 ayaa la siiyey Hurwaa 4,000 ayaa la siiyey Howlwadaag 3,000 ayaa la siiyey Dayniile 3,000 ayaa la siiyey Boondheere 3,000 ayaa la siiyey Cabdicasiis 3,200 ayaa la siiyey sidaa ayaa loo kala siiyey calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid